وزيرك وزارة عافمادك جمهورية سومالنا دكتور سلابان عيسى أحمد حق لو توسيه يو وفتي وهو قامين أي أي سوين لوغ سود ويو قبل كبوه اللي كراهان دك مدى بوه اللي وزيرك وزارة عافمادك دكتور سلابان عيسى أحمد حق لو توسيه يو وفتي قانو وهو قامين أي أي تدوين آدو ترابطي كغوري مادن دولات كغوري اللي قراه بوه اللي وزيرك وزارة عافمادك دكتور سليمان عيسى أحمد حق لو توسيه إيو وفتيغان وهو قامين أي أو أي كهر يمادين مسؤولين تا قبلكا وهو قامين أي ماير كدك مدى بوهود لي إيو مسؤولين كالي إيو ولبا مقالة بوهود لي الكاس او اي وزير وزاره العافيه دكتور سليمان عيسى احمد حق لو توسيه اي وفتيغو هو غامين اي اي سومريان جيددكا واوين اي مغالده بو هودله وفتيغن هو غامين وزير وزاره العافيه دكتور سليمان عيسى احمد حق لو توسيه ايا سوودالكوغو اها ميد اي كغا قيب غليان على مساركا غرا عبد الرزاق غرا صوفي او دوان كدخي دونا مغالده بو هودله وزير وزاره العافيه oo meel fagaara kala hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalada Buurhoodle ayaa waxa ka mid ah hadaladiisi waxaan aad iyo aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh jalliimada leh wanaag garee noo soo dhaweeyseen aad iyo aad iyo aad baan mar koowaad mar labaad mar saddexaad iyo mar tobnaad bay idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweynta wanaagsan sida bara saabka gobolku sheegay waxaanu halkan u nimid caana shubka garaad cabdirisaaq garaad soofe soomaaliland haddaanu nahay xukuumaddeeda raalli baanu ka nahay madashan raalli baanu ka nahay caana shubkan raalli baanu ka nahay inay dhacdo waanu soo dhaweynaynaa waa taageersan nahay sidaasaan anu nin siyaasadu maa naarima waa madal dhaqan wey qofna ka yeeli mayno inuu siyaasad la yimaado waxaan intaa ku darayaa marka xafladu dhammaato waxaan dalbayaa dhammaan siyaasiyiinta uu imanaysa caana shubku inay dib ugu noqdaan meelaha ka yimaadeen dhanka kale bare saabka gobolka Buurhoodle ayaa isaguna u mahad celiyay dadweynihii soo dhaweeyey wafdigan iyo bulshadii ka qayb qaadatay soo dhaweynta wasiirka wasaaradda caafimaadka waxaa wafdigan hoggaaminaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Salaman Ciise Axmed Garood wada garanaysan waxaan u nimid caleema saarka garaadka ee lagu boqraayo magaalada Buurhoodle waxaan u nimid nabadgelyada iyo horumarka waxaan u nimid wadashiga uqaashiga waxgaradka waxaan halkan u soconahay oo ugu wafdiga ugu ballaadhan u hoggaaminaynaa oo libaano badan ay ku jiraan oo nala socdaan ufuud badan ay nala socdo ismadii ay naga dambeeyaan aan hormuud u nahay anagu wasiirku noo hoggaaminayo waan macaan axmed dagaal telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland Buurhoodle